waxaan war yar oo kooban idinka siinayaa maanta shir noo soo dhammaaday haatan noo soo dhammaaday oo aan la kulannay qolada la yidhaaha Paris Club. Waa naadiga Paris baa la yidhaahdaa. Waxay isku keeneen 7 waddan oo kuwa ugu waaweyn 10 waddan oo kuwa ugu waaweyn deynta inagu lahaa Soomaalida ku lahaa dowladaha Europeanska iyo Ameerikaanka iyo muhaynaan Ruushka la isku geeyo 10 oo lacagtayteeda badan inagu lahaa ayaa secretariat-ka naadiga ku midoobay. Lacagaas aad ogtiin oo haynagu lahaa 3 group qolada 10 ay halka ku midowday iyo institutionada waaweyn hay-adaha waaweyn hay-adda lacagta adduunka kamid tahay, baanka adduunku kamid yahay, baanka Afrika ee horumaridu kamid yahay, 3 oo iyaguna group isku ah oo IFIs la isku yidhaahdo, iyo group kale oo wixii soo raaca oo carabahoo dhan ku jiraan oo Islamic Bank ku jiro oo wadanada kale ee Eastern Europeanska la oran jiray ku jiraan, Bulgaria iyo Romania kuwaas ku jiraan iyo carabaha sidaan hore u sheegay. 3 group ee marka groupkan maantaan la kulannay waxa weeye groupkaas Paris Club la yidhaahdo ay ku boobeen 10 wadan. Now waxay mas-uul ka yihiin marka waxa weeye 10 wadan oo iyagu inagu lahaa ilaa 3 bilyan iyo googo. Marka la eego lacagta la inagu leeyahay la inagu lahaa intii aynaan gaarin decision point-ka ama nuqdada qaraar qaadashada oo aan gaarnay 2 horteed bishii March 2020 ay waxay nagu lahayn 3 bilyan ya 2 bilyan iyo 300 inta kale nagu lahayd 1 bilyan waxay nagu lahaa IFIs-ka institutions-ka aan idin sheegay ama muhiim ahaynaan World Bank iyo IMF iyo African Development Bank inta kale 1 bilyan ku dhawna waxay nagu lahaa wadanada kale ee Carabta ku jirto. Marka mar walba waxa noo socda wada hadalku wuxuu ka socdaa waxa weeye dadka waxa hormuud u ah IMF ta hay'adda lacagta adduunka oo mar walba u sheegaysa Soomaaliya halkay marayso, wadaday ku socoto, wadadii loo qeexay ee loo asteeyay inay ku taagan tahay iyo inay ka baydhay. Waa tii aan horay idinku sheegay maalin dhaweyd in IMF ta halkan joogtay ay nala shireen 14 maalmood oo laga hadlay waxa soo qabeen in 12 bilood ay dhaafay iyo 7 oo laga hadlayay waxa ay tahay inaan qabanno ilaa completion point-ka waxa la yiraahdaa gaarayno insha Allah taala bisha 3 March sanadka soo socda. Paris Club maanta marka waxay iga wareysanayeen waxay anaga iyo IMF tan kala dhaxmaray ayagoo arkay press release-kii IMF soo saartay, haddana macluumaad dheeri ayay naga doonayeen. Marka waan soo gabagabeynay, waxaana runtii wax lagu farxaa waxa weeye iyadoo aan dhinac kaga jirno doorashadii, iyadoo abaara in hayaan, iyadoo arrimo kale jiraan, arrimo kale oo ay ka mid yihiin ay haya arrimaha kale inagu habsida berihii coronavirus jirto, iyadoo waxaas oo dhan in ay jiraan ayaa haddana xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye waanad akhri doontaan, waanad akhri doontaan baa laga yaabaa. Marka dhaqaalaha iyo nidaamkiisa la eego runtii dee wixii la inooga baahnaaba aan fulinay, wuxuuna inaga dhiman wixii looga baahan yahay in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanku asaxiyo oo dhowr sharciya dhowrtaas sharcina ay soo mareen intii kale loo baahnaa oo dhan wasiirada kasoo gudbeen u gudbeen baarlamaanka, baarlamaanka yidhi ma shaqeynayna imika baarlaanka haddaba lala sugayo taa mooyaane oo taasna dhibaato weyn inagu hayn mooyaane inta kale oo dhan waxa wax runtii lagu farxaa inagoo waxaa soo dhan ay garanaysaa qorta inoo saaran yihiin inaan haddana IMF-tu warqaddii soo saartay ay sheegayso dalkani inuu hana qaaday oo hore u socdo. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye waddankan isna hadduu ku sii socdo insha Allah waanu ku sii soconayaa, laana waxbaynu ka baranay dhibaatooyinkii baynu wax ka baranay. Haddaynu ku sii socono waanu ku sii socon doonaay sanadka soo socda bisha March waxaan gaari doonaa hadii la yiraahdo completion point, waxyaalo kale oo fara badan baa inoo furmi doona. Waxa kale oo mar labaad aan ku celiyay waxa weeye ilaa iyo maalintii decision point-ka aan gaadhnay qaraar qaadashada
bishii saddexaad sanadkii labaatan labaatan afar iyo labaatan biloodba maanta laga joogaa lacag laba bilyan oo dollara oo mashaariicaba dalka soo gashay oo deeqa deeq ya waxay ku soo gashayna waxa weeye habka wax loo soo maareeyey iyo si dowladdu wax u waday. Haddii Ilaahay yidhaahdo 12 bilood soo socdana intaa iyo in ku dhow ayaa la filayaa inay soo gaadhaan. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.